waxaan aad ugu faraxsanahay maanta waqti ballaaran oo hoggaamiyaha madaxweynaha gobolka Puntland oo ay la socdaan madaxweynihii hore waxaan farooleeyay waqti ballaaran inaad maanta noogu timaadaan munaasabadan qadarinteeda iyo xushmadeeda iyo ixtiraamkeeda kulli aan idiin hayno waxaan idin leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii iyo dhulkiinnii aada baan idinkaga mahadcelinaynaa dhibaatika aad noo timaadeen iyo safarka aada u dheer ilaa iyo meel aada fog aad ka soo safarteen oo aan garan karayna culayska iyo miisaanka uu lahaa waxaana rajaynayaa insha allaahu imaatinkiinnaani inuu noqdo fure wax badan oo xal iyo wanaag iyo horumar intaba keenaya aadna aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan isu nimaadno wixii wara dib baan u dhigan doonaa madaxweyne kusoo dhowow kismaayo aad baan kaaga mahadcelinayaa imaatinka adiga waqtigaaga waad mahadsantii asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh runtii aad baan ugu faraxsannahay sida diiran oo dowlad iyo shacabba maanta noola soo dhoweeyey waan ka mahadnaqaynaa waa waajib na saarnaa maadaama ay madaxweynuhu horay dhowr jeer unoo soo booqday inaan annagana u soo booqanno la wadaagno farxadaha iyo murugadaba waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay idmo muddada aan joogno in arrimaha muddadii u dambaysay Jubbaland ka jiray aan wax ka galno haddii ilaahay idmo degaanada dowladaha xubnaha ka ana waxay rabaan midnimo dhexdooda ah dowladda Soomaaliyeedna waxay rabtaa midnimo guud oo dadka u wada horseeda in bulshada Soomaaliyeed loo adeego waxaan rajaynaynaa ilaahay idinkiis maalmaha halka la joogo in wax badan la isweydaarsan doono culaysyada siyaasadeed ee dalka jirana ay ambaqaad u noqon doonto waxaana ku kalsoonahay ilaahay idinkiis in wax kastoo kale aragti duwanaana ee xal waara laga gaari doono horumar iyo wanaag iyo dowladnimona wadadeeda la qaadi doono aad baan iga mahadcelinayaa waad mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh